2 sano oo aanu ku jirnay xabsi kelinima ah kadib nin naga mid ahaa ayaa looga yeeray xafiiska ilaalada si uu dhar uga soo qaato ninkiiba ilaaliyaha ku yiri hal buug ma qaadan karaa mid qura haye bal mid dooro ayuu yiri kii ilaalada ahaa runtii ismu lahayn uu ogolaan doonaaba markaasuu jaleecay kii ugu weynaa buugaagta buuggii ugu weynaa wuxuu ahaa Anna Karenina oo uu qoray Leo Tolstoy ninka naga midka ahaa wuxuu markaa go'aansaday in uu buuggaasi gidaarka nooga akhriyo si uu nooga mashquuliyo in aan maskaxda ku mashquulino waxun aad ayaan uga damqanay ana runtii aad ayay bulshadu u faquuqday oo loo soocay mar walba way dhibanayd runtii waan u ilmaynay oo u damqanay ana sheekada ana aad bay noo caawisay si dhab ah runtii xabsiga noocaas ah dadka wuxuu ka dhigaa qof danaysta ah waxaad se is odhanaysaa qof waliba uu ku ilaawi laakiin marka aad ka fikirto xaaladda dadka kala soo mareen waxay nagu dhiiri gelisay in aan adkaysano xataa waxay naga caawisay in aanu si fiican u seexanno sanadkii 1989 in ka badan 7 sano kadib oo aanu xabsiga ku jirnay waxa dhammaantayo si kadis ah loogu qaaday dhanka iyo Muqdisho si aan ula kulanno siyaad barre runtii asxaabtayada iyo ururada xuquuqul insaanka ayaa si hagar la'aana culays dawladda u saaray inaan sii daayo nasiibkayaga waxa la noo sheegay inaan sii dayn doono kadib marka aanu la kulanno siyaad barre madaxweynuhu wuxuu rabay inuu si gooni ah noola kulmo intii isku qabiil ahba gaarkood wuxuu ku adkaystay inaanaan koox wada socoto ahayd laakiin aanu nahay qabaa'ilooyin kala duwan wuxuu nagu yiri waxaan nacabahay in qabiilada kala duwan isku milmaan waxa kaloo noo sheegay in uu dagaal dhacay oo magaalooyinkii aan ogeyn ay hadda noqdeen bahala galeen idlaah dadkayagii hadda dhammaan dadkayagii oo dhan waxay noqdeen qaxooti wuxuu nagu yiri idinka ayaa waxa u sabab ahaa waxay markaa noqotay haddana in aan mar kale baranno sida aan isku jeclaan lahayn runtii may fududayn in mar kale wax la jeclaado dadka way ku adkayd in ay la noolaadaan qof xabsi cidla ah ku jiray muddo dheer oo intaa leeg waana suurtagal qoraagii Tolstoy in uu saamayn weyn ku lahaa maskaxdayada mar kasta aan xusuusano ana waxay nagu dhiirigelin jirtay in wada sheekaysano dadkana aan la noolaano asxaab badan ayaa la yaaban sida aan u adkaysanay oo aanan uga walwalin xabsiga inkastoo aanan helin dhakhaatiir dhanka maskaxda ah haddana waxaan caawiyay sheekooyinka aan bulshada la wadaagnay waxaan ku dhaxnool lahayd bulsho wax isku warisa oo isdhegaysata dadku waxay awood u leeyihiin inay la qabsan karaan xaalad kasta oo soo wajahda maanta sida aan filayno waan ka awood badan nahay oo ka tamar badan nahay sidii aan filaynay dagaalanka cadaaladda ayaa ahaa waxa ugu weyn ee aan wadnay cadaaladdu waa waxa kaliya istaahila in aad u noolaato oo aad ka horumarisid wax walba ووحد وقيمة بدن إن أدنى فتاة أو كلية ونولاته